لكن هذا شكل آخر قادم ويدو ودبات آخر صور على الغوش شيء أدوح ويدو قادم ويدو أعطيك يوم وتكوا كنا قطعة waxaa xabsiga laga soo daayay Cabdimaalik Muusoo Cabdoon oo markaasii magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ku xirnaa muddooyinkii u dambeeyay oo hadda ku siman 2 sano iyo dhowr bilood. Soomaaliland ayaa sii deysay Cabdimaalik Muusoo Cabdoon oo muddo ku xirnaa ama u xirnaa xukuumadda Soomaaliland, si gaar ahna ku xirnaa gobolka Maroodi Jeex, si gaar ah magaalada Hargeysa. Wariyaha ayaa dhammaystay muddo 2 sanadood ah oo maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ay ku xukuntay, waxaana markaasi isagoo warbaahinta kala hadlay kulaha la yiraahdo ee magaalada Hargeysa uu sheegay inuu u mahadcelinayo cid ka soo ku xumaatay xarigiisa, sidoo kalena garab istaagneed haddii duco ay tahay iyo haddii markaasi kaalmo kale ay tahayba intuu xabsiga ku jiray. Hooyadii iyo sidoo kale ehelkiisa iyo cid ka soo ku xumaatay xarigiisa ayuu u mahadceliyey Cabdimaalik Muusoo Cabdoon. Waxa uu sheegay in sababihii u xirnaayay ahayd in xukuumadda Soomaaliland ay ku eedeysay inuu aflagaadeeyey dugsiga abaarso oo ku yaalla magaalada Hargeysa iyo arrimo kale dhowr jeer ayay ciidamada Soomaaliland xireen. Wariye Cabdimaalik Muusoo Cabdoon iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixe Cabdi iyo arrimo kale, waxaana dhowr jeer sidoo kale lagu sii deeyey cafis madaxweyne. Si kastaba ha ahaatee, saaka iyo wararkaasi farxadda badan ay ku dareemeen dad badan ayaa kasoo yeeray maamulkaasi Soomaaliland, waxaana markaasi wararku ay sheegayeen in Cabdimaalik Muusoo Cabdoon laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib 2 sano oo halkaasi ku xirnaa. Wariye Cabdoon ayaa soo dhameystay xukun 2 sano ah oo ahaa in markaasi 23 bishii May sanadkii 2021 aan rahday ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Cabdoon ayaa markiisii hore xabsiga la dhigay 23 bishii 8 ee Agoost ee sanadkii 2021 iyadoo la haystay eedeymo culus sida dacaayadda qaran dumisnimo ah, faafinta warar been abuur ah, iyo aflagaadeynta siyaasiyiinta iyo golaha xeerdejinta ee Soomaaliland. Dabcan muddo 2 sano ah wuxuu kusoo dhameystay in 23 bishii May erahde 23 bishii 8 ee Agoost ee sanadkii 2021 la xiray, sidoo kalena lasoo daayay maanta iyo taariikhdu tahay 22 bisha 12 ee December sanadkuna 2022 uu yahay. Sidoo kale eedeymaha kale loo soo jeediyey waxaa kamid ahaa inuu warbixin liddi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo doodaasi oo meel dheer gaartay, sidoo kale xitaa sababtay in Cabdimaalik Muusoo Cabdoon iyo sidoo kale wariye waa madaxweynaha Soomaaliland ee madaxileedkiisa uu dhammaaday ee Muuse Biixe Cabdi ay iskugu jawaabeen baraha bulshada ee Soomaalida, waxaana la aaminsan yahay in u jawaabidii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ee Cabdoon uu sameeyey ay soo dedejisay xarigiisii. Wariye Cabdimaalik Shuuq Muusoo Cabdoon oo caan markaasi ku ahaa arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray Hargeysa waa caasimadda Soomaaliland. Si kastaba sayidiintiisa ayaa waxaa aad ugu farxay eheladiisa, si gaar ahaaneedna qoyskiisa iyo caruurtiisa oo uu dib ula midoobay 2 sano kadib isagoo oo soo dhameystay xukunkiisii ku dhacay ee 2 sano ah. Marka laga soo tagay 2 sano, waxaa xukunkiisii u dheereeda in uu markaasi hareer socday ama ay hareer socotay lacag cadad ahaan gaarayso 3 milyan oo shilinka Soomaaliland. Dabcan Cabdimaalik ayaa 2 sano soo dhameystay, sidoo kalena dhaqaalahaasi cadadkiisa uu gaarayo 3 milyan ee shilinka Soomaaliland ahna bixiyey. Cabdimaalik Muusoo Cabdoon oo aad uga xumaa xarigiisa iyo sidoo kale xukunkii loo maray ayaa isagoo ilmeynaya ayaa waxa uu sheegay in aanan markaasi lagu xukmin kitaabka Qur-aanka ee Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Wuxuu sheegay Cabdimaalik in xarigiisa uu kaga daran yahay in kitaabka lagu xukumin oo loo adeegsanayo xeerar kale oo ka yimid meelo kale oo aanan ahayn kalaamkii Alle. Cabdimaalik Muusoo Cabdoon ayaa waxa uu yiri, kitaabka Alle laguma xukmin, markii aan garsooraha ku cadeeyeyna wuxuu iga diiday, balse waxay igu xukumeen dastuur iyagu ay degsadeen oo ka fog diinta Islaamka. Waxa uu kale u cadeeyey in isaga iyo maamulka iskuulka Abaarso uunan dagaal ka dhexaynin, ha yeeshee markii uu xabsiga galay loo sheegay ama hadalkaasuuba isaga maqlay. Marka waxa uu yidhi, waxaan ku farxay markii aan maqlay inuu diinta Islaamka qaatay madaxii gaalka ahaa ee ugu sarreeyay Abaarso, balse baaq ayaan u dirayaa oo ah diinta uu qaatay ha ka dhabeeyo oo aan ka aragno isbeddelka gudaha dugsiga Abaarso. Uu sheegay Cabdimaalik Muusoo Cabdoon inay ka jiraan waxyaabo dhaqanka iyo diinta Soomaalida ka fog. Si la mid ah waxa uu yidhi, aniga waxaa laygu haystaa diintaan u dooday, qof walba oo xaqa u doodana waa la dilaa ama la xiraa, ana waan marayaa ciqaabtaasi, kamana aamusi doono ka hadalka xaqa diinta Islaamka ay ugu leedahay. Marka laga soo tago xirfadiisa warinimada, Cabdimaalik Muusoo Cabdoon ayaa ahaa shaqsi ka qayb qaata in codkooda banaanka la keeno, shaqsiyaadkana codkooda la maqlin ee bulshada qaybta ka.
duruufaha nololeedna la daalaa dhacay. Waxa uu ka caawin jiray in codkoodaas uu gaaro bulsho Soomaaliyeed kuwaasi oo ku kaalmeeya ama ka kaalmeeya caqabadaha nololeed ay dariska leeyihiin iyo duruufaha ay wajahayaan. Kitaabka aanan raad ku lahayn sida isaga uu sheegay, muxuu yahay kitaabka aadka uga xumaaday Cabdimaalik Muuse Culdoon ee lagu xukumay? Waa su-aasha markaasi la isweydiinayay, sababtoo ah Cabdimaalik ma uusan faahfaahin kitaabka uu ka hadlay, laakiin wuxuu soo jeediyey in la iska daayo waxyaabaha aanan diinteenna ahayn ee markaasi dadka Islaamka lagu dhaqayo ama lagu xukumayo oo diinta Islaamka loo soo laabto. Sidoo kalena ummaddan maadaama 99.9% ay yihiin dad muslima, diintoodana ku far adag oo aanan lagu soo xadgudbi karin, ay xaq markaasi u leeyihiin in lagu xukumo madaxdoodana ay ku xukumaan diinta Islaamka ee waxa waliba si hordhaca uga hadashay ama wax markaasi maanta laysku khilaafo oo diinta Islaamka inaan ka hadlayn ma jiro. Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa dhanka kale oo xabsiga laga soo daayay oo muddo uu ku xirnaa ayaa waxa uu yiri, kitaabka Alla laygu xukumin markii aan garsooraha ka cadeeyey waa uu iga diiday, balse waxaa laygu xukumay dastuur iyaga ay degsadeen oo ka fog diinta Islaamka. Waxa uu kale u cadeeyey in isaga iyo maamulka iskuulka abaarso dagaal ka dhexeeyo aanan loo xirin, balse markii uu xabsiga galay hadalkaasi uu maqlay. Mar kale waxa uu yiri, waxaan ku faraxsanahay in markii aan markaasi maqlay inuu diinta Islaamka qaatay madaxii gaalka ahaa ee ugu sarreeyay abaarso, balse baaq ayaan u dirayaa diinta uu qaatay ha ka dhabeeyo ee aan aragno isbeddel gudaha iskuulka abaarso ka jira. Si la mid ah waxa uu yiri, innaga waxaa laygu haystaa diintaan u dooday, qof walba oo xaq u doodana waa la dilaa ama waa la xiraa, anna waan marayaa ciqaab kamana aamusi karo hadalka xaq ah, ayuu yiri Cabdimaalik Muuse Culdoon. Dabcan waxaa markaasi Cabdimaalik inta badan lagu xiray hadal uu afka ka sheego ama uu ku soo qoro baraha bulshada ee uu markaasi ama akoontiyada halkaasi uu ku leeyahay. Inta badanna xariggiisii waxaa markaasi loo adeegsan jiray hadalladaasi uu ku soo qoray baraha bulshada, maadaama hadda xabsigii laga soo daayay oo markaasi uu xornimadiisii haysto, welina uu sheegay inuu ku taagan yahay waddadiisii uuna ku leexanaynin. Ha lagu xiro mar kale xabsiga dib loogu celiyo haddii la doonay, maxay tahay falcelinta uu la kulmi doono? Mar kale xabsiga ma lagu celin doonaa? Ayaa ah su-aasha ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo aad uga xumaa xariga Cabdimaalik Muuse Culdoon marar badan loogu geystay gudaha Soomaaliland, oo markaasi si gaar ah ay yihiin shacabka halkaasi ku nool oo uu ka mid yahay dadka sameeya arrimaha gargaarida, codkoodana bannaanka keeno kuwa aanan codkooda la maqlin. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalik Muuse Culdoon intii uu xabsiga ku jiray inuu sheegay in hooyadii ay ahayd garabka ugu horreeya ee markaasi mar walba garabkiisa ahayd. Waxuu Alle subxaanahu watacaala uga baryay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo abaalkeedana uu ka dhigo mid ka mid ah guryaha jannada. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa hadda waxaa la sheegay in lasoo fasaxay sabab la xiriirta inuu dhammaystay muddadii lagu xukumay, hase yeeshee ma caddo talaabada xigta ee laga qaadi doono Cabdimaalik Muuse Culdoon mar kale ma